madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa deegaanka Darweyne kaga qayb galay munaasabad loogu fuuladeynayo tufcadii koowaad ee saraakiila ee dalka gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland lagu tababaro kuwaasoo ka aflaxay kulliyadda tababarka saraakiisha Cabdillaahi Askar ee deegaanka Darweyne. madasha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka qaybgalkeeda waxa ku weelinayay gudoomiyaha golaha wakiilada xubno ka mid ah golaha wasiirada taliyaasha ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland barasaabka gobolka Maroodi Jeex danayaasha horumarka ciidamada Soomaaliland iyo duuliye sare Axmed Xasan Axmed Dheere oo ahaa duuliyihii damiirkiisu sii waayay inuu duqeeyo shacabiga Soomaaliland sannadii 1988kii taliyaha kulliyadda saraakiisha Cabdillaahi Askar kaashaanle sare Maxamuud Maxamed Sandheere iyo madaxa hoggaanka tababarka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sirreeyo guuto Axmed Cali Maxamed Tanzani ayaa ka waramay maraaxilka uu carbiskani soo maray iyo guulaha laga dheehan karo. saraakiisha waxay qaateen waxay dhamaysteen aqoon milatiro casri ah waxay yeesheen karti sarkaalnimo taasoo ay in badan kaga bedeli doonaan fulinta waajibaadka ciidannimo. Miyaa madaxweyne, iyadoo culayska hawshan ahayd mid ballaaran, waxaana la'aantiisa suurto gashay taliyaha ciidanka qaranka sarreeya Gaasimo Soomaaltaano. Wuxuu ahaa tiirkii lafdhabarta u ahaa, wuxuu noo soo xulay aqoonyahankii, waayaaragii iyo khubaradii ciidanka kuwaasoo duruusta bixinayay. Taliyaha ciidanka qaranka wuxuu dhegan bilaa daboolista baahiyaadka kulliyadda iyo daryeelinta maskaxda iyo muruqa ee hawlgoodeenada. Tababarkan wuxuu socday sidii lagu talagalay muddo 12 bilood ah, laga bilaabo November oo ku eg October. 12 bilood ayaa lagu jiray muddadii lagu talagalay tababarka. Tababarkaas waxaa lagu talagalay saacadaha lagu talagalay 2360 saacadood ee guud ee loo kala qaybiyey 1707 saacadood oo gelinka horeya iyo 590 saacadood oo gelinka dambe. taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye Gaasnuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland sareeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa iska doomaray muhiimadda saraakiishan ay ugu fadhiyaan dhismaha iyo horumarka ciidamada kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. mudan madaxweyne, maanta farxad bay noo tahay inaan halkan aadnagala soo qayb gasho qalinjabinta leyla saraakiisha ugu horreeyey ee halkan ka baxa. mudane madaxweyne, halkani waxaa ku yaalla 3 kulliyadood 4 kulliyadood, mid baa dugsiya, inta kalena waa kulliyadood. Kolley waa dhigay nagu abuuray saraakiil kalena inay soo gasho oo ay kuwa bedelkooga ay soo galaan, oo ah saraakiil xigeenka darajadoodu 3 xarigliyaalka hadhay ee aqoontana leh in iyagana la soo xireeyo. anigu boolisaan imika runtii reform baan wadnaa. waxaan filayaa qolada labaad ee ugu ciidanka badan aan hay-adda maanta ka qalinjabinaysa 100 sarkaal ayay ahaayeen dhowr iyo 40 sarkaal inay yihiin, baan filayaa 60 meelaha. waxaan filayaa reformka inay ka qayb qaadan doonaan qayb aad iyo aad weyn, isbeddel weyn inay samayn doonaan oo inagala qayb qaadan doonaan si cilmiyaysan oo aqoonaysan oo hawlkaraysan inay noogala qayb qaadan doonaan ayaa rajaynaya.
sida taraafikada oo u baahan si systematic ah in loo maareeyo loo qalabeeyo ama loo hoggaamiyo cilmi badan u baahan iyo ciidamada kaleba sida baarista iyo waxyaalo kale kulli qayb weyn bay naga dabooli doonaan ninka aad u tagi doonto aad ugu tagaysa goobta waxa la rabaa inaad hoggaamiso waxaad leedahay cilmi qoran waxaad leedahay waxbarasho badan waxaad leedahay wax qura oo kaa rabaayo waa cadaalad iyo inaad tusto inaad taliye u tahay goob dagaal iyo goob nabadeedba waxaa lagaa rabaa inaad tusaalooyin siiso lagaama rabo inaad xidigto ay tahay wax dadka lagu gumaysto laguma gumaysan kulliyadda adna ku gumaysan maysa askari waa inaad ku noqotaa hoggaamiye waxaan si wanaaga waan ku faraxsanahay maanta inooga baxayso ciidanka badda labaatan sarkaal oo laba gobol ku jira labaatan sarkaal oo laba gobol ku jira waa madaxweyne waxay noo buuxin doonaan baddaa dheer aan xukunno gaab badan inuu jiray bay naga buuxin doonaan sida inay doonyaa raacaan oo u turjubaanaan ciidankii ka horreeyay maadaama ay luqadda yaqaaniin oo waxbarasho fiican reer sareen leeyihin tanna ay kaabayso ciidannimada wasiirka gaashaandhigga jamhuuriyadda somalilan cabdiqani maxamuud caateeye fariid iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee jamhuuriyadda somalilan oo madashaa ka hadlay ayaa ka warramay guulaha laga dhaxlayo horumarinta iyo adkeynta ciidamada mudane madaxweyne maanta waa maalin weyn oo jirdaha loo adkeeyey awoodda ciidamada jamhuuriyadda somalilan oo isku filnaansho ka gaaray tababarida heer sakaalnimo markii hore dalka dibaddiisa looga soo bixi jiray waana mid ilaahay loogu xamdiyo taasoo ahayd mid ka mid ah aragtiyihii madaxweyneheena jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biin cadi sarkaalmeel maanta ka garjabiseen wuxuu bilow u yahay hogaaminta mustaqbalka oo noqon doonta muraayadda laga dheehan doono kulliyadda aad ka garbiseen ee cabdillaahi xasan waxaad soo hagi doontaa kumanaan dhalinyarta reer jamhuuriyadda somalilan ah oo ku soo biiri doona xirfadda sarkaalnimo oo u noqon doontaa tusaale cad waxay xaalifin jirtay laba shay labadii shay oo meesha ka baxeen ee xukuumadda cusub ay ka saartay ee musabixiy hogaankay lahay waxay labadan shay ahaayeen waxaan mar walba arkayay raggii la sheegaya saddex sanood iyo afartan sanood oo sii garoonaya dibadda waxaa lagamaa ciidamad mar walba ku haya marka labaad waxaan arkayay raggii jabeedaa soo dagaalamay wada naafad ahaa oo iyaguna meesha markaa in loo baahnay xoog finiin iyo xoog cusub loo baahan yahay arrintaa iyo arrinta kale waa qalabkooda qalabka ciidanka iyo ciidanka aad bay xalifin jirta soo qabta labada meelka meesha oo laga saaro qalabkii loo cusubiyo oo qalabkii loo cusub ah ayay mar loo qabay waxaa meelka jiray jawhareer mudada la jiray mudada loo mardeeyo dalka usteesacdo noo socdo oo lagu soo tababaro oo lagu hadiidayo qaanuuna somaalilan inimadii nimadii badalayana waa ii muuqdaa ninkii nabada diri jiray farmaajahana waxaan leh madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi ayaa saraakiishan qalin jabisay ku hambaliyey dadaalkoodii aqooneed ee ay la yimaadeen aad iyo aad baan u faraxsana maanta inaan ka soo qayb galay xafladan oo dhowr waxyaalo qabsatay waa ta koowaad ee maanta waxaa madax dhigaynaa taariikhda koow ah saraakiil xidiga qaadanaya oo koow lagu talabaray somalilan oo aqoonta iyo xurudooda la hubo waa taariikhayna bilaabay ilaahay idankii da'iyo tina maanta ka baxday waxaa ka sheekay doontaa konta saddex sanood ka bacdi ilaahay nafka u daaya maanta ay bilaabayna sida taa iyo sida noqon doonto quruxdeeda iyo intana kaan doonto marka waa taariikhdeed waxaan ku faraxsanahay oo taariikhdeena koowa inay hablo somalilandi intaasoo se waxsodoo jaamiciina oo intaasoo dhameeyey ay maanta ka mid yihiin qaar ku goostay aqoontooda iyo adkaysigooda militari inay noqdaan saraakiilka kala qaybba ciidanka somalilan oo la aasaasay awalkiisa horreeyay sa taariikhda sheegaya taageeradu 1916 waxaa maanta inoo koowa taariikhda ciidankaasi ilaa uleeyahoyinka qarni kudhidhow ama ka badan qarniga dheeraada gabar somalilan daradiya
مدن موسب بيح عبد المدحنا جمهورية الصومالي لان أي شرح أي واجبات كسراكي شاء الله قربوا إيه هوريا لا محايا المستقبل كان كاملين عيد الملك الدول بعتك نساء إذا كان يقوى الكوهر إياه يتوقف سوين برسوب رأي إياه يقصوا أوريه أياه عيد كقارك بوليس إياه أسلوب إياه بط إياه إمجريشن لما أنتو تدعوا لك ربي حق فوا يوم عيدك إلهي وحنك جنة حكا سود يا رسان وقارك عركي رسوب عرسيك القاطان والواجب من السفر عن قواتان لكن دكتور المهديو سيقرا وحواه بيانا الله توكا سوتشي بحيتا وحفر سنة يلتي مات بشيكاريسي إلى توكا حبوض وضاك وفتن قرب الاسم مدحيناها الصومالي لان مودون مسبيح عبدي ايام مدشا وقم هاد علي دوليه الشعب كالصومالي لان كبد بادي تقينتي ديارات دي ودي سندي كون يسقال بقول سديدي سديتنكي احمد ديره او كسوغن دلك جمهوريه الصومالي لان مدشا نقوب جوكا ها أحمد الحسن أحمد يا رضوية أحمد الحسن وحاج علو يستعمل أرى كان أسيب فروحة كان أبو فتير أخوه دولي أحمد الحسن وحاب ما أكون أهل مالتي حتى أبن بوي الكبوت فرطو وحاني أبن كودر أبن يوه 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 إلا قابا نشير أبن يوه مشكور يوه هاي أي أصول سكرا هاي أما يكون أبو هاي هو يقوى قدر شقيني يا عارف مدحنا جمهورية الصومالي لان ايه درو جوين كتولي سراكيشو عصوب ايه عيدة مضا قرنك جمهورية الصومالي لان اصوب بحي ايه هابلو سراكيلة اولا دلعسيي وحانو مدحنو حركة كتشري حروتة دفنكة ايه عيدة كقرنكة اولا قبنيي حروتة درميني تاس او عيدة مضا لغو بروشيشكا وحنو مدحنوه كرميري قيبها كل الدول اي اكاديميقا عربسكا اي در الويني